سيرك وسارد بيها سومالي لان مدانة علي حسن محمد علي مرحان وهرتك قدد دقالها إقلاها وكيلة سومالي لان كلان كاسيو وربهين تدبتشو كايدا يا مركو صويد لاضي وحال كاسي كلاها اللي قدوميها قدد دقالها سوغونا كوور رمي وحيابيه وسيرك كوور هادلان ويك يا قاسمها يدبان باقا اسمه وحيابيه دا يصحفته ودبان تعطلين سلامة يا هرتي ساكوور قبطان وحانو بريان بحقن شغاكا سعوتي قدد دقالها يا ماليدو حقن شغا يكودي كوساب سن ميسانيد الله كوني سحل عطنك وحن رتي ما نو بلكم من يستشهد كل دول الدولة وحن ما أنت رتي هكذا أنا كل كورن وسيرك هربان تبيا يوسف كين كيو اسمه يو تيم ك بعد وسارة بيها وحن كل كيو دار هنا ميسانيد الله كوني سحل عطنك سيدي أنا شو ورئيسنا الحين أنا وحو ويدين الحين شو على بدن بنو رتي كويديني وكوساب سن مشاريع اللي كوشرتي الله كوني لوي لعطنك iyo mashaariicda ay soo qortay aan soo gudbisay wasaaradu 2019ka runtii si wanaagsan ba ay wasaaradu dhamaan su'aalahaas uga jawaabtay waa uga mahadcelinaynaa su'aalaha iyo sida ay uga jawaabtay aan kala uga mahadcelinaynaa shaqada ballaaran iyo ballaarinta ay dalka ka wadaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ee runtii hayaan aad iyo aad uga mahadsantihiin bestigresna waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland maanta waxaan kulan dheer oo wada shaqaynta dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka ku saabsan la yeelanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee annagoo wasaaraddii horumarinta kheyraadka biyaha waxaanan iska wareysanaynay mashaariicda iyo mas-uuliyadka dowladda ee aan u hayno iyo iyagu tayo hayaan waxaan wada bixinay mashaariicdii sanadkii hore ee sanadkan imika dhammaanaya ee miisaaniyadda ku jiray iyo kuwa aan miisaaniyadda ku jirin ee badan ee meelaha kale inaga soo galay sida ay u fuleen sidii dalka loogu qaybiyey isbedelada iyo horumarka ballaaran ee dhinaca biyaha ah ee biyahan dalka socday waxaan kaloo uga warramay qorshaha biyaha ee sanadka soo socda haddii alla ka dhigo oo isaguna sidii sanadkii hore iyo si ka badan baanu filaynay inay biyuhu priority ay noqoto sida oo xukuumadda iyo madaxweynuhu qorsheeyey miisaaniyaddana aa ka arki doontaan dal iyo dabadba iyo waxaynu haynaba waa u qaylo dirannay sidii aynu dadka biyo u gaadhsiin lahayn sidaa la socotaan abaaro iyo duruufo adag badan kusoo noqnooda marka ayn waxa lahayo guntiga dhiisha laysaga dhigo mudnaanta biyaha la siiyo priority laga dhigo laga wada shaqeeyo xukuumad baarlamaan adduunyada kale aynu la qeyshanayno dhinacsato markaas si wanaagsan hufun baanu soo wareysanay guddiduna su-aalo professional ah oo shaqadooda ku saabsan bayna weydiiyeen oo ixtiraam iyo wada shaqeyn ka muuqato iyo aqooni si wan baanu soo wareysanay waa wixii nooga baahnaa iyo wixii xog ahaana waanu siinay aad iyo aad baa mahadsantahay cumar shaafi rtn magaalada hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed